وفتي ذا كسوعتي حسب الحاكم ككلمية أيه قامين يسمر وذا مشرح مدحوينه حسب جاسيا يا ما أنت سوق قاعد يمجال ذا برعو وفتي ذا يا واحد دق مذا قويته ولا بعطيك كيلومتر لك وقوي كجب يجان مجال ذا برعو كجور تجي ما أمر كجبر كتوك لير يكن دق مذا برعو يدو هالكاسة جودة هم بدت كدق مذا قويته كسر دوي وفتي ذا سي هو قامين يسي مرغو سهرة عبد الله عبسية برصاب كجبر كتوك لير يحبنا كم ذا مسؤولين تحسب ككلمية كلمية ددوينها دجان كوا هالكاسة كهالي أي شيء جينا يسر دوي نجان وفتي ذا هو قامين يسو سهرة عبد الله عبسية مرغو ذا مشرح مدحوينا يحسب ككلمية مرغو ذا مستقبل كه سارة عبد الله عبسية مرودة مدح وينها مستقبلك قدومية حسبك كل مية ثلاثة هيا مركوري وندين ما هاد علينا وحالدي كم هاد علينا سودوين تبلا لنا دقمة قويتها وصبيصي دقمة ودقمي كل هذا يصير رنتي inta si kadib waxa waftidan loo soo galbiyay gudaha magaalada Burco iyo ay taageerayaasha xisbiga kulmiye ugu diyaar garoobeen soo dhaweynta waftidaasi xarunta madaxtooyada gobolka Togdheer haweenka gobolka Togdheer oo isugu jira masuuliyiinta garabada xisbiga ayaa munaasabad ay ku qaabileen kaga dhawaaqay taageerada ay u hayaan xisbiga kulmiye iyo musharax Muuse Biixi Cabdi iyagoo si weyn u soo dhaweeyay marwo saara Cabdullaahi Cabsiye mille waxa la suga waa codkii oo Muuse Biixi uu ku guuleystay baan oran karaa aad iyo aad baan idin kanaydi ka hamaad celinaya een sida sharafta iyo karaamada leh ee aan ugu timaadeen marwada iyo waqtiga ay hoggaaminayso waxaan ugu bishaareynaynaa gobolki Togdheer oo heegan waa oo u ooman soo dhaweyno waxaan u leenahay ku soo dhawow marwo halkan ku soo dhawow waa gobolki Togdheer waxaan kala leeyahay Muuse uu ka nasiibaday siilayo siilaya aminuun baa oo leen jirtay laba marwo isagu leeyo oo leenayo tartamaayo maalin walba inoo iman doona roodana waa la sugeeyay inay gobolka Togdheer timaado hadii Ilaahay ka dhigo soo dhawaada waxaad joogtaan gobolkiini waxaad joogtaan magaaladiini Burco damca fura ku soo dhawaada cagaha hadii cagaha lagu codeeyo madaxaasaanu ku soconaynaa insha allah bismillaahi kariim Muuse Biixi wuu saaran yahay inaguba iska nayaa yuranayna ilaa Burco ilaa bari diyaar baa looga yahay aan idhi haddaan mowd ka baaqsado way soo onkado iyo miraala noodo masiibada abaartiga laga dooga muxadhada mas-uulkeena sharafta leh xilka maalintuu dhigo midka noo bedelayow cudud muuqanaysoon maaweelanayno maal lagu xidhayno mugdi aan ku jirin baadna Muuse Biixi ku muujin doona geestooda waxa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah wafdiga ay hoggaaminayso marwada musharax Muuse Biixi Cabdi iyagoo ujeedada socdaalkooda ku saleeyay wacyigelinta qaadashada kaarka cod bixinta oo la filayo inay dhawaan ka bilaabanto gobolka Togdheer waxaa san la og yahay madaxweynaha Burco uu codaysaa inaanu beenahay inuu soo baxayo gelinta guriga geeya arrintan u soconay campaign ma yahayn waxay ahayd reer Burco ay kaarka qaata maanta waanu aragnaa waanaanu ognay taariikh ahaan baanu u naqaanaa in xisbigan maanta aynu dhisaynaa xudintiisu waxay ku aasantay gobolka Burco waxaanu qaadan doonaa amaamirtiina waxaan ku shaqeyn doonaa wixii idinku soo jeedisay bankii Togdheer u dhashay oo magacayguna ahaa Saare Timacad halkii magaca la igu bixiyay ay tahay gobolka Togdheer waxa ka dhashay Maxamuud Axmed Cali Togdheer waxa ka dhashay maxay haydeeyay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Togdheer waxa ka dhashay Axmed Maxamed Siilaayo Togdheer waxa ka dhashay Jamaal oo nasiibka u qorin Togdheer waxa ka dhashay Muuse Biixi Cabdi oo Sahre Cabdillaahi Cabsiyo Togdheer qaba ugu horeysa kaarka inaynu qaadano oo kaarka ay Togdheer ku dadaasho muhiimaddu waxa weeyaan waa kaarka kaarka madaxweynaha ku dooranaysa baarlamaanka ku dooranaysa golaha deegaanka ku dooranaysa kaarku waxa weeyaan hubkii aad ku dagaal gali lahayd Maxamed Xuseen Ismaaciil Maxamed Mooto Bulsha TV magaalada Burco